السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فضلا كسر دوجنالك دينتي معان كذا ما أنت وحاربة إن شاء الله إن كل ذا أرنا عجيبة أنكو أرك سورة الجمعة خاصة وحنكو أرك لبض آيات أهرس سورة الجمعة وحنا أرك إنه يجر حرير وين وكنحية لبض آيات كور هذا كله إله آيات كبار وحكوا شيء أفر مجع واستغلاليه ومحكي لهين الملك القدوس العزيز الحكيم أفرتاس مجاعو إلهي ليا إلهي وحكو شيء آيات كوبان أوكي آيات لبعد إلهي وحكو شيء أفر قاب ورسولك صلى الله عليه وسلم واستعمال مركو الدين تفافيني أفر قاب واستعمال مركو الدين تفافيني يجنا محاكي ليهن يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة أفرتاس قاب أي رسولك صلى الله عليه وسلم استعمال مركو الدين تفافيني ميات رميسنس أداء كله أفرت مجا إلهي ليه وكل شيء آيات كوبان يوحى إسله أفرت قاب ورسولك صلى الله عليه وسلم واستعماله مركو الدين تفافنيه وإسليين أفرت مجا يا أفرت قاب وإسليين ميات سيرو مسنس أداء كله مجا كوبان يقاب كوبان بإسله مجا اللباد يقاب كلباد بإسله مجا صدحات يقاب كصدحات بإسله مجا أفراد يقاب كأفراد بإسله أرنتها كورن وآيات الكواد يا آيات اللباد أفر مجا إله كل شيء آيات الكواد آيات اللباد إله وحكي شيء أفر قاب ورسولك صلى الله عليه وسلم استعمال مركو الدين تفافينيه لما أفر تاسي أفرتان هلا يسكلين وحارب أرنتاس إنهم بالمانت وحر معين كل ودا يصير أي حرد وقرن حياة أوكي مركو حارب عندنا كل شيء صير قابكم معين حرد وقرن حياة مجا كواد يقاب كواد مجا محي الملك يتلو عليهم آياتي أوكي الملك وحنقوس شيء يقولون ياهي إلهي بقرك أوكي يتلو عليهم آيات وحال قودا رسولك وحسن صلى الله عليه وسلم وحودتكم معين وأخي آيات كيسة أوكي مركب إلهي بقرك سوف أنت بقرك يعني بقر لمديس النوع تام حابة أنت إنا قرتد على مديس وحياي سيارن دور فأنت وحنقوس قناة صالية أنا ما أنت حدينا ودنك نور اسمعها أوكي ودنك نور وحول إياي بقرتي ولا إياي أوكي أنت بدن guriga boqortooyada qaabka u yaalo uu ka duwan yahay guriga macaan dawladda ama dadka shaqeeya dawladda shaqeeya qaabka u yaalo guriga u deegaanaya qasriga u deegaanaya madaxweynaha madaxda ninka boqorka si qaab oo macaan boqortooy ahaan ayuu dhisan yahay talabaad markaad aragtid macnaheedu askarta xagga taagan waxa garanaysa meesha inuu yahay meel boqortooy ah ilaa maxay la askarta macnaheedu boqortooy ilaalisa way ka duwan tahay askarta kale caadiga ciidanka macnaheedu wadanka ilaaliya maxay la si u taagan waa marka wax laga inaa ku aragtid video nin saa u taagan oo koofiyad qaba aan meel la fiirinin waa calaamadaha lagu yaqaano askarta boqortooyada talaad waxay macnaheedu boqorku wuxuu leeyahay calaamad khaas ayuu leeyahay macnaheedu waa maxay waxaan ka wadaa boqorku waxa lagu gartaa calaamadiisa marka aragtid askar saa meel u taagan aan dhaqaaqin waxaa garanaysaa wallah meeshaan gurigaan waa guri boqortooya marka aragtid macnaheedu calaamad khaas oo boqorku leeyahay waxaa garanaysaa guriga waa guriga boqorka macnaheedu wax kale waa macnaheedu waa calaamadda boqorka marka aragtid macnaheedu qasri aad u qurux badan oo qaab yar waxa dhigaysaa aanu meesha boqortooy macnaheedu waa maxay boqor walba waxa lagu gartaa calaamadiisa okay ilaahay wuxuu sheegay inuu boqor yahay marka calaamadu leeyahay soo ah okay marka ilaahay siyaa ku garanaysaa boqortooyadiisa noocay tahay سوق ساعة محسمي يتلو عليهم آيات وحضرك كنت الأخرية قرآنك أما آيات كيسة محال إله بقرتين نوع يهاي يقابك يهاي يا كوشيجي قرآنك كوشيجي سمرك سعد أبرت إله بقرك يهاي نوع يهاي سوق محسمي يتلو عليهم آيات وحكومة الأخرية آيات كيسة على مديسة ومحوكيلي ورهنا أدرجت بقرتين إلهي بدأنا أدرجت بقرتين إلهي أدرج وحكم أنت بقرتين إلهي marka faanto man xiriirka ka dhaxeeya waa boqor iyo calaamadihiisa si aad u barato boqorka cid uu yahay maxaa u baahanta calaamadihiisa in lagu baro xagee ka baranaysaa quraanka ka baranaysaa rasuulku muxuu sameeyay yatlu calayhim aayaati wuxuu dadka macna ku akhriyay quraanka ku akhriyay si ay u bartaan boqorkaasi nooc yahay subhanallah ma fi xiriir ka dhaxeeya magaca koobaad iyo qaab xaraada raayna ku faansiyo magaca labaad iyo qaabka labaad si xiriirka u dhaxeeyo magaca labaad waxa waaye al-quddus ilaahiga daahirka oo daahirsan oo nadiifka ah okay qaabka labaadna maxay wayuzakiihim wa ku macni mudaahirinaya markii lagu akhriyo aayaadka ilaahay oo ilaahay mar walba laga sheego ilaahay dhikriisa macni lagu sheego maxaa ku dhacaya gudaha waxa ka noqonaysa qof macni gudahaada macni qalbigaada nadiif ayuu noqonayaa marka ilaahay daahirka ah ayaa ku daahirinaya wa fiir إلهي الظاهر كأه أياك الظهارين يا وقلبي الظاهر كدقية وكنا نظيفين يا مركل جو آخري آيات كيسة
cid kale cid kale macnaheed daahir kaama dhigi karto oo gudahada ma nadiifin karto ilaa ilaahay mooyaane alquduus ilaahiga daahirsan ayaa ku dahaarinaya subxaan allah. haddana sama jeeda magaca labaad ee qaabka labaad si isku leeyihiin. okay, magaca saddexaad aan u gudubno alcasiis ilaahiga awoodda leh. qaabka saddexaad waa maxay rasuulka sal ly slam isticmaalay ويعلمهم الكتاب وحو ددك بري الكتاب كتاب معني لما دها كليه بوك سو كل waxa dhaha sharciga marka waxa macnaheedu maxay ويعلمهم الكتاب rasuulka sal ly slam dadku wuxuu bariyay sharci ayuu bariyay. okay, haddaba waxaan su'aal ku weydiiyay guriga maanta aad deganahay yaa sharciga yaala yaa keenay ma caruurtaa keentay mise waalidkaa keenay waalidkaa keenay waay sabab maxay waalidka ay waxay iska leeyihiin awoodda guriga. okay, markii galaaska lagu jiro sharciga lagu dhaqmay yaa keena ma ardayda keenta mise macalinkaa keena maxay la asaga awoodda iskala galaaska. okay, wadanka aan micnihi joogno sharciga lagu dhaqmay yaa keena ma shacabkaa keena mise dowladdaa keenta maxay la dowladda waxa way micni cidda awoodda leh. okay, markii ilaahay maxay alcasiis waa ilaahay awoodda leh waaye. marka ilaahay wuxuu soo dejiyey sharciga ayuu soo dejiyey. marka rasuulku muxuu sameeyey wayucallimuhum alkitaab dadku wuxuu bariyey sharcigu bariyey. sharciga rasuulku sal ly slam uu la yimaado oo ah in waxaan aan samayn karin in waxaan xalaal ku tahay in waxaan xaaraan ku tahay sharciga aan ku dhaqanno iyo xagga laga keenay alcasiis ilaahay awoodda leh ayaa keena. maxaa la sharci waxaa keena cidda awoodda leh subxaan allah. ilaahiga awoodda leh iyo sharcigiisa bas isku leeyihiin fiiri. rasuulku muxuu sameeyey ilaahiga awoodda leh sharcigiisa ayuu dadka baraya subxaan allah. okay, ta afraad maxay magaca afraad waxa waaye alxakiim ilaahay xikmadda badan. qaabka afraadna rasuulka sal ly slam isticmaalna waa maxay wayucallimuhum alkitaaba walxikma xikmad. rasuulka sal ly slam dadku wuxuu baray xikmad buu baray. xikmadaas uu baray xagee buu ka keenay alxakiim buu ka keenay oo ah ilaahay xikmadda badan subxaan allah. rasuulka sal ly slam diinta faafinaya dadka wuxuu baraya qaab xikmadaysan ayuu dadka u bariyay diinta. xikmadaas uu dadka barayo xagee buu ka keenay alxakiim ilaahay xikmadda badan buu ka keenay. bal fiilisay isku leeyihiin waa boqorkii almalik يتلو عليهم آياته وحو دادك بري بقر كاس نوعه يهي. اوكي، القدوس وإلهي الظاهر سن والنظيف كأهوايا. اوكي، ويزكيهم مركو لغو أخري آيات كي سنة أصيغك الظاهرني والنظيف كهدقية. اوكي، العزيز إلهي أود لهوايا قف مركو عد مك أود ليه هنا شرع أيوكي أنا رسولك المحوس ماني دادك وحو بري إلهي بس أود له شرعي سأيدك بري. الحكيم إلهي حكمة بدوايا رسولك المحوس ماني دادك وحو بري حكمة داس روحك كان الحكيم كان سبحان الله. كورا أنت عجيبها وعفر ملوع إله إليه هاي يأفر قابو رسولك صلى الله عليه وسلم واستعمال مركو الدين تافيني أفرتنا هل أي إسكوليين وأنا أرى عجيبة كنت وحا حاجة أسكع دانسة معني دين إن قف بالآن وصصاء وأهل الكريم حاجة أسمعها كعدانسة كلام كانوا إياها معني هذا القرآن كانوا إياها هذا الكلاية كعدانسة منعها إنه بقول الشيطان الرجيم وحنا رجينيا أنت كالينا فأنت يا رجينيا سوك روحان يعني كعصرنا خير كسيتا في سمركاس ولا لها كل أسيجار وحاسوك كل ياي يعني سبسكرايب صار سمركاس عاد إرشد مقال والبقى صورة حدقنا وأنا ما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.